tababarkan oo ahaa mid sare loogu qaadayo xirfadda shaqo ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ayaa maanta uga furmay magaalada Gaalkacyo ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka. Tababarkan uu soo qabanqaabiyay taliska guud ee ciidanka ilaalada wadooyinka Galmudug ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay muddada uu soconayay waxyaabaha lagu baran iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada wadooyinka Galmudug Aadan Urur Cabdi oo isagu sharaxay gud ku bixiyay tababarkan muddada uu soconayo iyo waxyaabaha lagu baranayo iyo ahmiyadda uu leeyahay ciidanka ilaalada wadooyinka iyo bulshada ay u adeegayaan. Maanta oo taariikhdu tahay 14 bisha Luulyo 2021 waxaan halkan tababar ugu furaynaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliska nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug. Tababarkaas oo socon doona muddo 7 hadii la idmo, oo aan doonayno in qaabkii u dhaqaaqi lahaayeen iyo muxuu ahaa qaabkii u shaqayn lahaayeen nabadgelyada wadooyinka iyo muxuu ahaa xeerka barashada ama dib u jaleecidda xeerka nabadgelyada wadooyinka ayaan halkan hadii la idmo ku siin doonaa. Kabacdina waxay gudan doonaan waajibaadkooda bacdamaha mar dhow la aasaasay ciidanka booliska nabadgelyada wadooyinka ama hoggaanka nabadgelyada wadooyinka ee Galmudug amaba qayb ahaan gobolkan Mudug. Marka waxaan rajaynaynaa hadii la idmo in ay maaragtay wax badan ka fahmi doonaan hadday tahay habsami u socodka howlaha maaragtay taargooyinka iyo buugta iyo barnaamijka shaqo ay wado wasaaradda gaadiidka Galmudug, iyo hadday tahay arrimihii nabadgelyada wadooyinka oo muxuu ahaa u bannaan ama maaragtay laga sugayo in maaragtay ay kasoo dhalaalaan hadii la idmo. Tababarkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay la dardargelinayay tayeynta ciidamada ilaalada wadooyinka kuwaasi oo si rasmi ah ula shaqayn doona wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu qorshayaal cusub ka hirgelinaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.